dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo al-shabaab oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka galgaduud wararkii ugu dambeeyey shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu madalsan yahay inuu ka qabsoomo magaalada muqdisho ee caasimadda dalka iyo lafta gareen oo wajahayo guuldarradii ugu dambeysay kadib markii baarlamaanka koonfur galbeed ay ku dhawaaqeen in doorasho deg dega ay ka dhacdo magaalada baydhabo akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiisal ayaad warkeenna ku daawo doontaan hasee ahaatee daawaduw haddii ay tahay marka kugu horrayso booqashadaeda halkan fadlandagsaar muuqaalkan la wadaag saaxiibadada beejkan falow iyalaa kuriix sina sheer garee muuqaalkan si uu u gaara saaxiibbo wanaagsan sidaadoo kale mahadsanid ugu waran warkeenna aynu ku bilaawnay howlgallo hor leh oo ka bilowday xadka u dhexeeya gobolada shabeellada dhexe iyo galgaduud ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo hor leh oo ka dhana al-shabaab ka bilaabay deegaano ku yaala xadka kala qaybiya gobolka shabeellada dhexe iyo galgaduud gudoomiyaha gobolka shabeellada dhexe axmed mayr makaraan oo safar dhulka ah ugu baxay deegaanka aadan iyo abaalga gobolka shabeellada dhexe ayaa socdaal ku maray deegaanno iyo tuulooyin kala ah alkawsar daarunimca cadaan lexiy nuur dugulle iyo tuulada cali salaad oo dhammaantooda laga saaray al-shabaab gudoomiyaha oo ay wehlinayaan xildhibaano ka tirsan baarlamanka federaalka soomaaliya taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed taliyaha ciidanka lugta iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhiga soomaaliya ayaa kulan dhiirigelina la qaatay ciidamada dib uxoreynta ee saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed gudoomiyaha ayaa xuseyn al-shabaab lagaga guuleystay laguna xoreeyey deegaanadii ay ku dhibaateen jireen shacabka soomaaliyeed isagoo xusay in adeegyada asaasiga ah laga hirgelinayo dhammaan deegaanadii laga saaray ururka al-shabaab gudoomiyaha ayaa sidoo kale ugu baaqay ciidamada dib uxuraynta inaysan ka harin al-shabaab ilaa iyo laga xureynayo deegaan walba wo ay kaga sugan yihiin dhulka soomaaliyeed gaar ahaan maamul goboleedyada galmudug hirshabel leh dhanka kale baarlamaanka koonfur galbeed soomaaliya oo war naxdin ah ka soo saaray xaaladda baqdinta ah ee ka taagan magaalada baydhabo iyo cabdulcasiis lafta gareen oo wajahaya guuldaradii da ugu dambeysay golaha wakiilada maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa soo saaray bayaan ka kooban ilaa iyo toban qodobkaasi oo ay ku caddaynayaan mowqifkooda ku aadan xaaladda cakiran ee koonfur galbeed iyagoo codsi u jeedieyey dowladda federaalka soomaaliya qoraalkana ay xildhibaanada koonfur galbeed soo saareen ayaa waxa ay kaga tacsiyadeeyeen dadkii ku dhintay شقاقة دي مالين كهور كدع دي مغالا دا بيدابو يغ كلكو باقي إن لقبتو دور شحر يا حلالة وحا اي مامل كو البيت قلبيد حل ما ندو دو بيان عد كاس و اي دولة دا فدرال كسومالي عد سنين إن عبد العزيز حسن محمد لفتا جرين لغربو مدى ياشد ياش دولة دا قبل دا دا اي كو مدال سن مغالا كواس و يالان اي شرك قلها وضا تشيق قران وحا in cabdulcaziis lafte gareen madaxweynaha xilligan koonfur galbeed uu yahay mid ku jooga aqalka madaxtooyada sife sharci dara ah tan ayaa dhabarjab ku noqonaysa madaxweynaha iyo hoggaanka xilligan koonfur galbeed cabdulcaziis xasan maxamed laftegareen maadaama sida la sheegay uu doonayo inuu mar kale ku soo laabto kursiga madaxweynenimo ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya geesta kale dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka kana dhacay deegaan ka tirsan gobolka galgaduud dagaal xooggan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa maanta waxaa uu ka dhacay deegaanka xawo gadiid oo soddon kilomiter u jira magaalada muqokore ee gobolka hiiraan dhinaca degmada aadan yobaalo ka tirsan gobolka shabeellada dhexe dagaalkan ayaa waxaa uu u dhaxeeyaa ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka iy o al-shabaab kadib markii xubno ka tirsan al-shabaab ay weerar ku qaadeen fariisan ciidamada xooga ay ku lahaayeen deegaanka xaawo gadiid saraakiil ka tirsan ciidamada xooga dalka saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca al-shabaab isla mar ahaantana dagaalkii dhacay ay ku dhinteen xubno badan oo ka tirsan al-shabaab waa sidii hadalka u dhigeene waerarka kale ee la helaya ayaa sheegaya in ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ay gudaha u galeen deegaanka cali axmed oo ku yaala xadka kala qeybiya gobolada hiiraan iyo shabeellada dhexe iyo galgaduud wararkii ugu dambeeyey aynaga soo gaaraya deegaanadii lagu dagaalamay maanta ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay halkaasi ka wadaan howlgallo kala duwan oo ka dhan al-shabaab dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ee shirka golaha wadatashiga qaran oo maalin kadib ka dhacaya magaalada muqdisho waxaa magaalada muqdisho ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaran oo ka kooban madaxda sare ee dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir shirkan oo horay madaxda golaha wadatashiga qaran uu icilaamiyeen ayaa u muuqday in maanta u dib u dhacaya sababo la xiriira inta badan madaxda dowlad goboleedyada oo ka maqan magaalada muqdisho wararka aynu helnay ayaa sheegaya in keliya magaalada muqdisho ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada hirshabeelle koonfur galbeed islamar ahaantaana madaxweynayaasha maamul goboleedyada i jubbaland puntland iyo galmudug ay saacadaha soo aadan ku soo wajahan yihiin muqdisho shirka golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin amniga sida howlgallada ka dhanka al-shabaab ee ka soconaya dalka sidoo kale dardargelinta qabsoomida qaybsiga kheyraadka dalka iyo arimaha abaaraha maalmaha uu shirkani socdo ayaa madaxda waxaa ay ka doodi doonaan arimaha amniga qaybsiga khayraadka iyo abaaraha iyaga oo ugu dambeyn madaxda shirkan ka soo saari doono warmurtiyeed ay uga hadlayaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen gebagabada warkeenna rabshadihii ka dhacay magaalada bariis oo kordhay waxaa sii xoogaysanaya rabshadaha ka socda magaalada baris ee caasimadda dalka faransa kuwaasi oo ka dhana nin hubaysan oo saddex qof ku dilay xaruun dhaqan iyo maqaayad u dhow oo ay leeyihiin kurdiyin bartamaha magaalada baris madaxweyne emmanuel macron ayaa sheegay in kurdiyiinta ay muddo ahaayeen bartilmaamayd weerarkanna waxaa uu madaxda booliska ku amray in ay la kulmaan wasiirka arrimaha gudaha faransa gerard dermain ayaa isna sheegay in qofka lagu tuhunsan yahay weerarkan ay caddahay in uu doonayay in uu beegsado ajaanibta gaddwratoogasho dhowr ah ayaa maalin dhexaadkii shalay laga maqlay waddada red eeglan taasi oo argagax ku abuurtay dukaamada iyo maqaayadaha ku yaalla waddada muhiimka ah ee dhacda degmada mashquulka badan ee tobanaad dhammaan dadka la dilay ayaa ahaa kurdi sida uu royters u sheegay qareen u hadlayay xarunta dhaqanka kurdiyiinta saddex qof oo kale ayaa la dhaawacay oo mid ka mid a xaaladdiisa ay halis ku sugan tahay saaxiibada <Gã> qaymiga badan halka ayaan ku soo afmeeraynaa warkii o aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga nativ somaaliya t v warka waxaa akhrinay islamarhaantana soo koobaeyey anigoo jimouni taniyo warkan kiisaxiganoola kulanta